هيدا مارينتا مصيبوين كقرنكا هيا قدقا قرمتكا قران وحا يكوري جيسي دمان دقاليه قرمتكا او هيا دوا يقبطي قدقا قرمتكا قران هيا قاري حرونتا هيا دا إياغا او كل اللقاتي مسوليين تا هيا دا مارينتا مصيبوين كقرنكا قدوميا هيا دا مارينتا مصيبوين كقرنكا محمود معلن ايا كشيكي هوليه قرمتكا لبات تدي كدلتي وردي زوب اللبا او اي قبطي هيا دا مدن وزير مدن وزيريال علماء هاوين كي يدنيرا دا يغنى ستادا وهي ادو بلاوضي او هاد ودن بي قرمت كي لقالا لقال عرورنتي او هاي امد الصوماليات قود اهان تيادبا ميل كستو جوكتا دا علا دا جيسي هيدا اما دل هاد جوكتا اما ديبتا جوكتا اي كاقايب غاتاي هي دو حيفرتاي اكورنو واي كفرتاي دهبشيل سلام بانك ايو اي ماي بانك اي بي اس iyo kama kan premier banki oo runtii asayra process ku jiray ay addu waxay ku wareejinaysa wax laalay wixii ay qabatay oo ama ay agab heshay ama ay dhaqaale heshay ee gudiga gurmadka ee maaliyadda ay abuureen gudigii gurmadka qaranka oo rais wasaaruhu u xil saaray inay shaqadaasi ay dhameystiraan waxa kale oo idin ku wareejinaynaa hantidii burburtay oo dibki meesha ka dhacay iyo dadka ay wax ku gaareen ama hanqato kuwii dhaawacyo ay ku gaareen ama hanqato kuwii ku dhintay iyagoo magacyadoodii iyo haday haween ahaayeen iyo haday caruur ahaayeen iyo haday rag waaweyn ahaayeen rag yar intaba anagu dokumenti garaysanay ku wareejin doona soo dhawaada waxaan rabnaa shaqada oo aan maalmahan soo haynay oo baaxadaas lahayd runtii waxaan u mahadcelinayaa tiim oo runtii igala shaqeeyay hay'adda maaraynta masiibooyinka tiimka ka shaqeynayay oo gudoomiye ku xigeenka iyo agaasimiyaasha iyo shaqaalaheeda iyo la taliyaasha kulli wada shaqeynayeen waxaa kaloo la jirtay tiim volunteer ah oo jaamacadaha ka socday tiim volunteer ah oo wasaaradaha ka socday ummaddu kulli waa soo wada gurmatay tiim volunteer ah oo ka socday runtii aanan runtii hilmaami karin afkana ku ballaariya ay tahay ganacsatada oo ugu horreeya walaalkii cabdullaahi hormuud waa mahadsan tihiin wixii hadda ka dambeeya shaqo noo dhexayso guddigaasaan ka mid nahay laakiin hormuudkii iyo shaqadii aan haynay oo maaliyaddii aan ummadda u haynana waa idinku wareejinay oo banuugteedii waa idinku wareejinay wax allaale wixii annaga xaggeyna soo mara waa idinku wareejinay wixii hadda ka dambeeya qayb waxaan ka nahay gurmadkaas guddigaasan ka midna wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Faarax Cabdul Qadir ayaa ku amaanay hay'adda dowrka ay ka qaadatay gurmashada dadkii ku waxyeeloobay weeraradii Zoobe 2 runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dadaalka weyn ee xilqaanka ay sameeyeen dadka Soomaaliyeed guud ahaantood gaar ahaan gurmadkii degdega ahaa ee ay bilaawday hay'adda Soodma saacadii qaraxu uu dhacay in dadka isbitaalada la gaaro wixii la gaari karo laga warqabo duruuftooda la ogaado kadibna xukuumaddu waxa ay sameysay guddi qaran oo madax ka yahay wasiirka caafimaadka oo hadda galabta howlo kala daraadeen aanu halkan nala joogin laakiin ay ahayd inuu yimaado dadaal weyn baa laga sameeyey runtii in gurmadkaas uu noqdo gurmad midaysan gurmad macno leh dadka Soomaalida ay soo gurmadeen waxa ay bixiyeen iyo waxay u soo gurmadeen in laga dhigo wax macno leh oo aanan meel cid la kulmin runtii qaybihiisii ugu horreysay waxa ay ahayd dadka isbitaalada la gaaray in la hubsado in dhaqaale dartiis aanu qofna adeeg caafimaad aanu u waynin hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa door libaax leh waxay ka qaadatay gurmashada dadkii wax ku noqday mashaqadii Zoobe ee 29-kii Oktoobar Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabelle Muqdisho